bulshada meel kasta aad joogtaan ba waxaan idin hayaa fariin cusub oo waa tuma waa shirkadda duulimaadada ee tikadhada ee furqaan travel ee ku taala bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab leh hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooyaa dad booqanaysa iyo dhulka barakaysan makaal mukarama madiinatul munawara dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarada tooso British Airways London ilaa iyo Jidda kadibna la dejinayo hoteelka weyn ee Grand Samsam ee ka soo horjeeda xaramka iyo kan kale madiina ee isaguna 5 star ka oo dhammaantood 5 star ay yihiin ee Royal Ryan kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib tambuugyada ama tendooyinka casriga ee VIP-da meel kasta aad joogtaan yaa la moogaan inaad khidmadiina iyo howlihiinaba u dirsataan furqaan travelo intii horey uga qidmaysay aad u jeclaysatay inta kanana jeclaysan doonaan anaa jeclaystay iyadaa jeclaystay asagaa jeclaystay kulligoodaa jeclaystay adinkuna jeclaada balaay waxyaalahan aad yaa isoo cajibiyay oo la yaabay waxay ahayd saddex qodob oo aan marna dhowr jeer u sheegay waxay ahayd cumra aan soconnay cumradii aan gudannay iyo cibaado dheeri ah iyo caanageel caanageel aan soo dhannay oo igu dambaysay muddo hore furqaan travel yaan la moogaan hawsha idin qabatana waa la hubiyay waxaana ay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadu hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga si socod iyo soo socodba hadal badan ahaan ma buuxiya la xiriira maamulaha sare ee cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad sabaal idin ku soo dhaweynaya wixii faahfaahin ah shaashadda ka dhaawada alxamdulilaahi wakafa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafa وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أما بعد ولا ليال سيدي عدد أهان جرتي أو أدو قبرتين ما أركتتي فيك عالمي كالسا هل كان وحان قلبت أن إن شاء الله كقابة لقدونا برنامجك أدو قبرتين inuu halkan idin ka soo jeediyo walaalkay sheekh axmed maxamed dagaxtuur oo ahaa bare saxaabi galabtay halkan waxaa barnaamijka idin ka soo jeedin doonaa aniga oo cabdiweli ciise ah waxaa kaloo barnaamijka insha allah biidni illaahi tacaala igala qayb geli doono walaalkay cabduqaadir axmed yuusuf oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo dadka farakutiriska ah oo aqoonta diinta iyo aqoonta cilmiga maadiga aba bartay oo ah dhaqtar ah barnaamijkan waa barnaamijkii bare saxaabi oo aalaba uga barateen TV-ga caalamiga kalsan in maalin kasta oo axad ah saacadda lixda galabnimo waddankan ingiriiska ah laydinkaga soo sii daayo wadamada yurubna ay u tahay saacadda toddobada fiidnimo afrika iyo soomaaliyana ay u tahay saacadda sideedda laakiin caaway waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijkii aan hawada idinka soo gudbin doono sideeda fiidnimo arrimo ma aragtay farsamo daraadeed walaalaha barnaamijka ku xirnaa iyo ardada barnaamijka ku xirnaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu bishaaraynaynaa caaway inayna halkan aan ka soo jeedin doono su-aalihii bisha ramadaan la weydiin jiray walaalihii ku taxnaa barnaamijkan bare saxaabi si ay ma aragtay uga faa'iidaystaan su-aalihii ay uga jawaabaan su-aalahaas oo ay weliba ma aragtay ay noo diyaarisay shirkadda weyn ee Furqaan Travel oo mar walba barnaamijkan bare saxaabi iyadu ka caawiso in ma aragtay abaalmarinta walaalaha dadaalay oo weliba ku dadaalay in ay diintoodii bartaan kana faa'iidaystaan walaalaha ka jawaabo su-aalahaas in ay ma aragtay abaalmarin ama abaalgud ay ma aragtay shirkadda weyn Furqaan Travel oo fadhigeedu uu yahay xafiiska weyn magaalada Birmingham ay sanad walba bisha barakaysan oo Ramadaan ay halkaas abaalmarin ku siiso cabduqaadir waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan bare saxaabi oo caawa ah marti aan noogu tahay marka ugu horeyso shucuurtaada iyo walaalaha waxaa la wadaagay sid ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد مركا كواد وحان آدو فرحسنا هاي فردقان روح ضبطنا لو أبال مرينا يو داد كي كتحنا برنامج كان قيمها بضن سبارة صحابي سؤالنا لو ودينا يو إن شاء الله تعالى قفكي سؤالها سكو مرتاي كجوابنا أبل مارين شركة دان فرقان ترافل أي سي دونتو وحان السلامة يا رمان دادك هوشان نووضة أو مار تي في كان كالسن إيو دادك نداوانا دامانتين إيو أرديدة أما دادكي كوتي حناي برنامج كان أوردان
marka hadii waa dhowahay waana maasintiin in insha Allah marba waxaan noo bilaaban doono su'aalihii aan waydiin lahayn walaalaha sugayay ma aragtay barnaamijka aan galabtay anigoo mar labaad ka cudur daaranayno aniga oo Cabdiweli ah iyo TV-ga caalamiga ee Kalsan in barnaamijkii xilligiisii ahaa 6 galabnimo in aan soo galnay saacadda 8 galabnimo arrimo farsamo daraadeed Cabdiqaadir dadku walaalaha oo na daawanayo oo barnaamijkan ku xiran qiimo intee le'eg ayay ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan ayay u leedahay in ay saxaabadii maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala uu alle qur-aanka in badan uu kaga hadlay diinta naftooda iyo maalkooda iyo ma aragtay u bixiyey iyo juhdigooda iyo waqtigooda qiimo intee le'eg ayay dadka dadka u samaynaysaa in ay bartaan saxaabada bismi illahi raxmaan raxiim waa su-aal aad u qurux badan jawaabteeduna haddii laga jawaabo waqti dheer ay qaadanayso anoo soo koobaya markaad fiiriso waqtiga aan joogno iyo dalalkan aan ku noolnahay ee qurbaha dhulkan gaalada caruurteena iyo dhalinyaradeenu mar walba waxay xoogga saaraan barashada dadka kale oo islaamka aan ahayn sida ku ciyaartooyda kuwa maarata heesayaasha ah kuwa aktarada oo filmaanta jila waxyaabaasa xoogga la saaraa waxaa la hilmaamay taariikhdii islaamka u lahay dadkii islaamkana soo gaarsiiyey dadkii u jihaaday dadkii u dhintay dadkii maaragtay qayb weyn ka ahay inay diintanuna soo gaarto marka waxaa muhiimad leh intaan fiiri lahayn waxyaabahan kale oo yararka ama adduunyan ku mashquuli lahayn bal inaan dib gadaal u fiirino taariikhda islaamka dib u milicsanno aan dhaano hore diintana say nagu soo gaartay yaa usoo dhintay yaa usoo dadaalay yay ahaayeen dadkii u taagnay mar walba magacyadoodii dadkii rasuulka la soo noolaaday sallallahu calayhi wasallam diinta ka soo qoray axaadiithii quraankii soo xifdiyey kadibna u jihaaday inayna soo gaarto naftoodii u waayay u dhaawacmay u baaba'ay inayna soo gaartay diinta intaasoo sano kadib kumanaan sano kadib ee diintana weli waa haysanaa waa noo jirtaa dadkaas marka qiimo weyn ayay nagu leedahay in anagu aan baranno dadkuna ay ku tixnaadaan mar walba la baaro dib loo fiiriyo si anaguna aan ay tusaale noogu noqoto inaan diinta aan hadda hayno oo islaamka ah aan u gudbin caruurteena iyo caruurtooda iyo adduun muslimiinta kale oo dhan oo adduunka ku nool marka qiimaha ay leedahay lama soo goobi karo waana qiimo weyn waxay u baahantay dhowr muxaadaro in laga diyaariyo laakiin insha allahu tacaala intaas aan kusoo koobaya kulleedaa noo sii faahfaahi doono walaalaha ku taxnaa barnaamijkan bara saxaabi si weyn ugu taxnaa meel walba adduunka ay ka joogaan maantay waxaan salaan qaaliya idinkaga sidaa inta aanan khadadka furin ama barnaamijkii aanan gudaha aanan u gelin biidnillaahi tacaala sheekh axmed maxamed dagaxtuur oo saacado ka hor galay magaalada barakeysan maka almukarama isaga iyo muctamiriintii la socotay halkaas ayay waxay idinka soo gudbinayaan salaan aad iyo aada qaali u ah waxa kale uu sheekhu ii sheegay in allah subxaanahu watacaala uu soo baryayo dadka muslimiinta oo dhan meel walba adduunka ay joogaan wakhaasatanna uu soo ducaynayo ardayda sida khaaska ugu taxan barnaamijkan quruxda badan ee bara saxaabi oo mar walba dadka quluubtooda lagu xirayo saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aada ogtihiin nabiguna sala allahu calayhi wasalam inuu ku yidhi xadiis saxiix ah calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaai araashidiin caduu calayha binawaajid maantay barnaamijkan quruxda badan ee bara saxaabi ah insha allah annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna waxaan injineerka aanu insha allah biidni illahi tacaala mar dhow aanu ka codsanaynaa inuu walaalaha uu u furo khadadka si su-aalihii iyo jawaabihii aan ugu talagalnay aan u weydiino waxaa kale oo sida caadada ah barnaamijka bara saxaabi ah qofkii ka jawaabo 3 su-aal oo su-aalaha barnaamijka loogu talagalay ah waxa uu heli doonaa abaalmarin ah $50 abaalmarin $50 ah ayuu heli doonaa qofkii ka jawaabo 3 su-aal abaalmarintaas oo ay bixin doonto shirkadda Furqaan Travel mar walba marka dadka waxaa lagula dardaarmi lahaa walaalaha barnaamijka ku xiran in ay mar walba fiiriyaan in ay barnaamijkan ka faa'iidaystaan iyaga oo
مهمد وجوين وقف إذا سنة أي تهاي آخر هذا لأن محي عليه حديث حافظ رسول صلى الله عليه وسلم ودين تنسو جرسي تاريخ هذا صف عن لابرتو وحكيني كرتا إن دين تان معان كذا أد وقفك وود الدميو أي سنة هين أبا المرنتا الله بحنايو سيدا أوكل الله سبحانه وتعالى وحنو قبر إن شركة داسفوغان ترافل أو أيضا إسكو تحلوجي سي إن أي ولا لها سؤالها كجواب أبا المرن إلهي درتيس أسيسا أيغانا إلهي سبحانه وتعالى في ميزاني حسناتك وضعه وقدره سؤال شعوه الرأي وحن جعلان لها ولالك عبد القادر إن ولا لها نقدها وانا أيو أما أرضيدا أما قف كسته وكفا إيدي سنكر سؤالها إن سؤال شعوه الرأي سمانتي هل كان عبد القادر ومعركتي ومعركتي ونقصه قبديو خدت كلا ونفره إنجنير عداوة إلهي سبحانه وتعالى هبركيو بسم الله الرحمن الرحيم كسودو عبد القادر وادو هاي وانا معسنت هاي مانتا وارنتي مالين تاريخية تطفر بضان وكتحناي برنامج كان براس حابينا كلي نالا سعدان ومالين كي اسكو دي لهايين وحي إفائيدين اني صوبان ديغان اني سوغادان اني يعني مسكح دو دي حسوسو ديب وباران اني وحي لصو شاقي وشيقين الشيخ أحمد كسو شيكي بليل الصور دافي إن مسكحو ذو كجرتين كلا أي اسكو فير لها اسكو تجابي لها ين هاد هادي أي دعاضي إن أسدح سؤال كجوابتنا بالمارين شركة شركة دان فرغان ترافل يكسيد دوانا إن شاء الله تعالى سؤالوا بذيهين فرهينا كبتين لك وسوكو كوبينا سؤال شكوات أن أهر مري الله وحيتهاي وحان ربعنا نقول أنه مقع صحابيكي رضي الله عنه استاقي وقتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه او تاغناي منبركه او خطبه اخرناي حرناينا درعت عاد اسي خطبه دي ودا صحابي استاغي اي يري عمر بن الخطاب وركاده دغيسن مينو وانا كو حناقسنا عمل صحابي سيده غيسنمدر او استاغي هور استاغي منك دماي صحابي دماي او مدخده اهاي او كو يري مدخ مدايدن واتا لكن maanta waxaan wax ka soo horjeedna ninka saaray magaciisa aan walaalaha su'aashi ugu horeeyay sheekh abd qadir sidii aad maqleysan aan walaalka ugu horeeyay ama taleefanka ugu horeeyay oo maanta ka faa'iideysan doono aan waxa weeye saxaan waxaan noo sheegtaa xilligi umar ibn khattab radiyallahu anhu isagoo waliba laba go'o oo cad xiran isagoo manbar ka taagan saxaabigi ku dhiiraday إن أوده عمر بن الخطاب وأن تاريخ ذي ساكودا دركسنا هاي إيو أن كد دركسنا هاي مارة الدين تان مارة تمانتي دتكو أي فضلي سنة يان أن أمير كي مؤمنين تأها إيو وحا وصومري الرسول كان صلى الله عليه وسلم ها صاحب كيس صحابي يري عمر بن الخطاب مانتي أن مارة تي وحبكات لغي سن مينو صحابي غاس مقعيسا أيا لو باهي هاي marka walaalaha waxaan ka codsanayna marka ay taleefanka noo soo diraan insha Allah bi inillaahi ta'aala in ay TV ga iska gaabiyaan qofkana marka uu taleefanka soo galo khadka waxaan ka codsan lahayn in uu noo sheego magaciisa iyo meesha uu ka soo wacdamayo bi inillaahi ta'aala bishay malkasta joogtaan ba waxaan idinayaa fariin cusub oo waa tuma wa shirkadda duulimaadada ee tikadada ee furqaan travel ee ku taala bartamaha Birmingham oo idinku qadmeynaysa si la yaab leh u fanaa wanaagsan oo aad loo jecelaystay dalkii oo dad booqanaysa iyo dalka barakeysan makaal mukarrama madinatul munawwara dadka doonaya inay xajka iyo umrada tagaan waxay ugu tala galeen diyaarada toos ee British Airways London ilaa iyo Jidda kadibna la dajinayo hoteelka weyn ee Grand Samsam ee ka soo horjeeda xaramka iyo kan kale madina ee isaguna 5 star ka oo dhamaantood 5 star ay yihiin ee Royal Ryan kadibna waxaa la dajinaya maalmaha kadib tambuugada ama tendooyinka casriga ee VIP da malkasto aad joogtaan yaal la moogaan inaad qidmadiina iyo howlihiinaba u dirsataan furqaan travelo intii horey uga qidmaysay aad u jecelaysatay inta kanana jecelaysan doonaan anaa jecelaystay iyada jecelaystay asaga jecelaystay kulligooda jecelaystay adinkuna jeclaada walaahi waxyaalahan aad iyo aad isoo cajibiyay oo la yaabay waxay ahayd saddex qodob oo aan marna dhowr jeer u sheegay waxay ahayd cumra aan soconay cumrada aan gudanay iyo cibaadada dheeri ah iyo caangeel caangeel aan soo dhannay oo igu dambeysay muddo hore furqaan travel yaan la moogaan hawsha idin qabatana waa la hubiyay waxaan ay xibin ka tahay hay'adda caalamiga ah ee Atoll oo ah mid iyadu hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga si socod iyo soo socodba hadal badan ee hanba buuxiyay la xiriira maamulaha sare Cabdi Wali iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad sabab ay ku soo dhaweynayaan wixii faahfaahin ah shaashada ka daawada Muhammad Rasuulullah
waa barnaamijkii bara saxaabi iyo tifiga caalamiga ee kalsan su-aashii ugu horreysay walaalaha ma aragtay hawada naga daawanaya meel kasta adduunka ay joogaan oo khaasatan ardadii ku xirnayd barnaamijkan bara saxaabi oo waqti badan ku bixiyey in ay bartaan siirada ama ma aragtay taariikhdii taariikh nololeedkii saxaabadii rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaanu weli gudaha uga jirnaa. Marka walaalka ugu horreeya ama walaasha ugu horeyso ama hooyada ugu horeyso oo maantay nasiib u yeelato in ay ma aragtay taleefanka soo gasho, su-aasha ayaan ku celinayaa saddex mar. Waxaa weeye su-aasha ugu horeyso waxaad noo sheegtaa saxaabigii cumar ibnu khataab radiallahu canhu oo memberka saaran oo weliba laba go' oo cadcad qabo oo khudbeynayo saxaabigii yiri cumarow maantay waxba kama dhegaysanayno, saxaabigaas magiciisa ayaa loo baahan yahay. Mar labaad ayaan ku celinayaa saxaabigii waxaad noo sheegtaa cumar ibnu khataab radiallahu canhu oo memberka saaran, saxaabigii ma aragtay weliba isagoo u khudbeynayo saxaabada oo laba go' oo cadcad qabo, saxaabigii ku yiri cumarow maantay waxba kama dhegaysanayno, saxaabigaas oo ku dhiirtay inuu hadalkaas dhaho iyo ahayd su-aashii koowaad. Middeeda kale walaalaha waxaan ma aragtay aanu ku dhiirigelinaynaa waxa aynu ka hadlayno ma ahan ra'yi iyo siyaasad, laakiin waa diinteenni macaanayd. Qofka xataa hadduu intuu khadka soo galo oo su-aasha uu aqoon waayo, waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay ka dameeyaan walaalo ma aragtay qofka taleefankiisa ka damayn doono oo su-aashaas ka jawaabi doono, ceebna ma aha. Mideeda kaleto su-aashan aad maanta aad ma aragtay rabto inaad ka jawaabto waa su-aal diiniya, xataa haddii aad ma aragtay ka jawaabi weyso waxaad u niyeysataa ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa siin doono ajir iyo xasanaad, lanna waxa aanu ka hadlayna waxa weeye waa saxaabadii allah subxaanahu watacaala uu yiri radiallahu canhum waraduu canh. Marka qof walbow waxba ha xishoonin, diintuenu xishood ma lahan. Haddii aad ka jawaabtana allah subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad kale ayuu ku siinayaa oo dheeri ah, oo ajirkaas ay ka faa'iidaysanayaan walaalo badan oo islaam ah oo adduunka meelo badan joogo oo soomaali ah oo berito. Walaalahaas laga yaabo haddii ay sii gudbiyaan su-aashii aad ka jawaabtay ma aragtay in allah subxaanahu watacaala beri uu sadaqa jaariya kaaga dhigo. Sida oo kale annaga iyo sheekh axmed maxamed dhagaxtuur oo ku bixiyey ma aragtay juhdi badan barnaamijkan ilaahay dartiis, isagoo weliba degan magaalada Birmingham, axad walbana oga soo safro magaalada Birmingham, inuu dadka walaalaha ah ama ardayda ku xiran barnaamijkan bara saxaabi ah uu ilaahay dartiis ma aragtay uu faa'iideeyo, ay dadkuna ay noqdaan dad ku xiran diintooda. Lanna maanta waxaa lagu mashquulsan yahay waxyaabo badan. Maanta waxaa laga yaabaa barnaamijkan hadduu aan lahaa barnaamij ciyaare ama barnaamij sporti, in dad badan ay taleefanka ay soo geli lahaayeen ama taleefanada laga yaabi lahaaba in saacaddan ma aragtay ay buuxi lahaayeen si ay dadku ay u yaqaanaan barnaamijyadaas. Ama maanta haddii laga yaabo in la dhaho waxaan rabnaa in naloo sheego ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyada Ingiriiska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waa ku salaamaynaa aniga iyo Cabdiqaadir, magacaada iyo meeshaa ka soo hadlaysid. Aad ayaan uga xunnahay walaalka ugu horreeyey oo rabay inuu ka faa'iidaysto barnaamijka isagoo ka jawaabi lahaa ma aragtay su-aashii ma aragtay ugu horreysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaada iyo meeshaa ka soo hadlayso? Cabdisalaam cismaan waxaa ka soo hadlaya London. Hay cabdisalaam, kusoo dhowo barnaamijka tv-ga iska gaabi, taleefanka igala soco. Su-aashii ugu horreysay miyaan kugu celiyaa mise waa fahantay su-aashii? su-aashii asxaabigii yimi cumar ku dhegaysan mayna soo maha. Haa, wuxuu ahaa Salmaan Faris. Salmaan ibnu Faris. Cabdisalaam, su-aasha waxaan jeclaan lahaa sheekh Cabdiqaadir oo ila fadhiyo, maadaama aad nasiib u yeelatay su-aashii ugu horreysay. Sheekh Cabdiqaadir, Salmaan ibnu Faris ayuu yiri, waa saxaabigii ugu cumar ibnu Khataab ku yiri maantay waxba kaa maqli mayno. Su-aashaas ma sax baa? Su-aashaas waa saxan tahay. Ninka la yihahdo Cabdisalaam, jazaaka allahu khayran, oo nagala soo hadlay magaalada London. Waxaan kaaga mahad celinaynaa saad noo soo wacday iyo jawaabta saxda aad na siisay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa, su-aasha intaana ka gudbin, su-aashan aaday muhiimad gaara u leedahay.
مر وبو حان مقالنا مركي وستي وكو هذا الإسلام كا إن إلى هذه الإسلام كحوا هذا الدكتاتورة أو دولة الإسلام كا ولا هل كرين وضد كعبورية لكن سؤال شر مركات فيرسه بكشر كلام الصورة كذا كتوسه سا وقتي صحابة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم صحابة وكل ديرنا أي نبي جن سؤال ويديان أما ضد كم ضعف أي سؤال ويديان النبي صلى الله عليه وسلم سأل وقتيه طلعوا ماجرة أسيد يجرين واحد وضع سحمهان سام يعني تشالنج يقسم يجرين ويعني وكسور جيد سجرين رأي جيسة وقت عمرنا ساس وكله وأركيسين كان صحابيك عادي مرتاي أد مرتاي قيمة ولا تاريخ دار كل إسلام ك مرتاي تاريخ إسلام كه سلمى بن فارس وجيسي أهيرنتي تو استاجي ورسو مرتاي عمر وخط بيانية وحكيري صاحب كده يسمى نمانته ما تروحوا كتوسه إسلامك إسلام كوه حلا قرة أما تفيه دي ميري دي كقرآن إنه وصل أهين أي دين تين وتعي دين إسماعيلسي دين إسماقل يدين إسفهمسين بركة جواب تاسم شاء ما شاء الله وكجواب ذين وجزاك الله خير نكلي هذا أن عبد السلام أن جواب تا لبعض دعوة لابتو وحاجري نلي هذا بجهل وآت رسولك صلى الله عليه وسلم ودبي وقت جي أو نولاي وقت جي رسول صلى الله عليه وسلم صحابنا دبي نلك كليه مكة لجوج وآت ودبي عندك آت وشكتنا وهاي لكن ويلو دلي وصو مسلمي اسلام ونقضي نيكي وصو اسلامي ويلكي سوحا اللي جري عكرمة وقتها سوصو اسلامي لكن قف قالي ايا سبب و اهيد قف نيكاس ويلكات ان يرد انو دين تسو قلو او سو اسلامه او كل احضا وضري ايبيس او كسعدي انت كل احضا اسلام كقاتي او نقضي قف اسلامكي اي دينتي ايضادك مسلمين تاي او قرقاره ماركو عربا قفك سببت او نقضي أكرم إنه صو إسلامه قف كسم جعيد أيان ربا عبد السلام ما كنت تأخذك وأكنت لا تأخذ ما هي هم ولا خلناه نسيان تأخذ وجهه هذا ما هذه أدب عبد السلام وأن كان ما علينا إن ما على تجسني ماذا ضدك أدمانت تلفن كأب اللوضي إلهنا وحن كرجين إن الله سبحانه وتعالى في ميزان حسناتك وكوسا رأس أشاس أدك جوابتي وأنفله ضد بدن الصوماليات أو مانتك دعوانا يو تيفيق العالمي كالسن برنامج كان برس حابي إن أي كفا إذا استين وحاكلا أو مرقاتك أغن نغندونا إن شاء الله بإن الله تعالى أرددي كتحنيت معركتي برنامج كان برس حابي أدبان كوما العلين لنا أنيقي عبد القادر ولا لها جدان عبد السلام او كسو حلي مغارده لندن او اه معركتي ولال الصوماليين او كسو ديرتي انو سدحدي سؤال او غوريس انو كجوابو ان سؤالشي او غوريس او كجوابي سؤالشي لبادنا عبد السلام و خوجي ما هيو تا و خي كتوسيسا دينتنا معان اني سن حشود لهين ان ان سن عبسي حشود من لهين هدي حتى سؤالشي اقويس ان ولال كلا ان شاء الله او كجوابي دونه لكن واحد اوغاتا هذا إسكو ديدد إن أنت سؤال هذا الشيء أت كجواب تيد أما أت سؤال شيء أت إسكو ديدو إن الله سبحانه وتعالى ومعرفة أجر كاسين دونه أي سماهين أو كلية إن أي دتك وصه الله يعني إن أي أبا المرين أي حلال لك وحى أدي أدو قيمة بدن أبا المرين الله سبحانه وتعالى ما أنت أد أكتهن قيامها ولا تتاجي هاي ولا قاقوية هاي وألنا سبحانه وتعالى أولي هاي يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ما أنت أي كون فعيسى قفل بنا سيدا الدون كان وما أنت أكون أقول لي هاي سيدا بنجيد العقد إنه غلب حنا هدي القفك بنجي روح العقد لب حكرا مرك العقد لقتيد سيدا وكل القفك الله سبحانه وتعالى شقيستو إن معركتي إن معركتي أجر إيو حسنات أو كفى إذا استو دروستان معركة الغبرنا يا صحابة دي معركة الله سبحانه وتعالى ورالك النقضي أدون كان قيبتو أن الله سبحانه وتعالى يقو أدون كنا الجنة أو بشاريي حدينو كوذا فإذا سنة كلين وحا كلين وحا هبالة إن أدوني آخرة بإنو ليباني إنو وحن رجين إن معركة الدقيقة ده عن هدر أغسه الرئيه إن أي ولالو بدن أي سوحل دوران هويوين بدن قبل ولالة الصوماليات بدن إيو رقي دمر با إني كفا إذا سندران برنامجك أبو غادر وأجيد عبد السلام وها عبد السلام وما شاء الله لندن سؤال شي وهو الرئيسي ما أركتي إن وما أركتي سي قيسيني منه ما أركتي أغو جوابي ما شاء الله عبد السلام قيسيني ما ديراد وموجي سؤال شي وهو الرئيسي وبك جوابي وحكو تسنى يا مركة
قابك ضدك أول السعودين يو ذلك يكون بحيان برس برنامج كي برس حابي يو مرتاي صدقك أنفع ضدك الصومالية للسعودة بركة عبد السلام ومعسني وحنا جينا قفك اللباد صوص عضة إنه نقول جواب الدونة سؤالي أنا مرة لبادك علي جوابت سؤالي وهذه وقتك رسولك صلى الله عليه وسلم وحاجة لنين أبي جهل يراهدو وضدك آذو ليبي لكن ويل أو دلي أو حاجري إلهي بمرتى كل هامي دين الإسلام كأنه صو إسلامه وكوات كهيو دين الإسلام ك لكن وحسب وهاي بعد الله قف إن مرتى دبقة شيء أو سكو مرتى إن كل رجليسي إنه وضدي أبي انتقل يحذو ودين الإسلام كصار راعه وقف مسلنا نقضه مركا ويل كهالدي جرم عكرمة لكن قف كي كل رجلي سي إنه إسلامه عكرمة قف كاس مجعيسة أيال الربع صفت قف كاس قف كي موين لواي إن لبرت مجعيسة أي مهم تاعي قفدن أو مارتا قال هاي وكسو جيدا نن جيسي هاي وإسلام كديبوين وجرسي وهذانا نن نكاس أبي جهل رسولك قرابي ودوه هاي رسول صلى الله عليه وسلم هذانا هذا وكو كوات او دينت اسلام کا اولهای اما رسول کا اولهای ای مارتای ایو اهای رسول ما نکلا بجلی را قران کو سو دگه سوردنا کو سو دگتی مرکا وانن دن او مارتای دین اسلام کو تاریخ در کو یشی سو اسلام کا او دی رسول صلی الله علیه وسلم لكن ویل کی او دلی او سو ابا او اهای ایا الهی مارتا ک بدبادی ودداس ودد صحده اهد او اسلام کا اهد الهی کو توسی تاس وخی کو توسیسا ان قفکو ان قف مر قف ما نقن كره مر بابي سيد او يح ام هويدي سيده ايتا لكن waxaa jira asbaab kale oo maartay keenaysa in qofka isbedelo ان qofka jacayshaan aad u mahnuunin kartid ama saad jacayshaad inaad noqoto ama hadii aad u aadan hanuunsaneen inaad hanuunka kale leexiso isku maday kartid innaka la tahdi man ahbabt ولكن الله يهدي من يشاء اذ قفك جعشان ما هنوني كرتي لكن الله يهنوني كره بعد اركيسين دد قالاه وعدانه وولي اسلام شقان كلهين ابي ادوب ان اسلام ويهلن دد سو اسلاما او خدا اسلامانا قف عدانه او وليس با مارته مغاليد مغلاه مال اسلام بودغين حتى ادغنين بناك دغن ادن سو اسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كول با سو غلي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته aan walaalay magacaaba iyo meesha ka soo hadlaysaa adigoo mahadsan adiga mudarabadaa ramadaan mubaarak maxamed baa la yiraahaa waxaan iskuulad ka sabab nijeel waxaan u maleeyaa dadkii ugu dhadhaway waqtiga mu khalid bin walid ah aan ummu maxamed xaqiiqa ka soo hadlaysaa ummu maxamed Birmingham magaalada Birmingham ma sha Allah ummu maxamed oo ka soo hadlaysa magaalada Birmingham Sheikh Abdul Qadir waxay tiri amu aha Khalid bin Walid oo ugu dhadhawaa su'aal labaad miya weydiinaysa ma sha Allah su'aashaas intaan ka gudbin runtii waa isku day fiican maxamed wadada jazakallahu khayran ma aragtay ilaahayna mar dhamaantii ma nagu daro dadka bisha Ramadaan dambigooda la dhaafo naarta laga xoreeyo ilaahayna uu naxariisto dadal dheeraad aad muujisay laakin jawaabtu saas sheegta xogaa waa ka duwan tahay marka su'aal kale ku weydiina insha Allah ta'ala hadii diyaar aad u tahay dan kasta insha Allah bi'inna Allah ta'ala hay su'aal kale ku weydiya dan kartay waqtigii rasuulka sallallahu alayhi wa sallam waxaa jiray saxaabi runtii inaan lacag lahayn markii nabigu iyo saxaabtii rasuul sallallahu alayhi wasallam ma ka qaxeen ay ka hijroodeen oo ay madiina u hijroodeen madiina markay tageen ee intay dhaxda ku sii jireenba dadkii reer makkah gaaladii reer quraysh ee makkah joogtay waxay dib ugu dhaqaaqeen guriyahoodii waa bilal qaysteen alaabtii ka qaateen lacagtii ka dhaceen guriyay ka dhaceen waa boobeen marka waxa jira nin saxaabi ah marka oo guri aad u qurux badan lahay makkah ku lahay ninkaas gurigiisii waxaa bilal qaystay oo maartay qaatay ninka la yiraahdo Abi Jahl oo aan sheegnay wiilkiisii Ikrama oo Ilaahay Islaamka ku soo xoojiyo muslim ka dhigay gurigii markaa waxaa qaatay Abi Jahl gurigaas ninka iska lahaa saxaabiga iska lahaa radiyallahu anhu ayaan u baahanahay magaciis hadii aan ku celiyo waan fahmay
waxaan u maleynayaa maalintii Abu Bakar iyo Rasuulka Ilaahay (Calaamadda Salaatu wa Salaam) maka ka baxeen gurigii uu soo galay inantii uu ka baxay ina Abu Bakar bin Siddiq bay ahayd. Marka haddaan khaldanahay haddii kala garmay, laakiin waxaan xasuustaa xadiiska markay tagtay uu tagay Nabigeena (Calaamadda Salaatu wa Salaam) iyo Abu Bakar radiyallahu anhu gurigii ugu horeeyay uu soo ninkii soo galay wuxuu ahaa Abu Jahal inantii uu dhirbaxay ina Abu Bakar bay ahayd. ما شاء الله أم محمد أن ماركتي أو سؤال شاس يسكون ضيد الشيء عبد القادر أن محمد ما شاء الله جزاك الله خير مرة بعد أن سؤال شاء وحي هذي قري أو قاتي وارنتا أن قري وصوغ علي ربنا نسميه لكن سحابي لا وحوق قاتي قري أو لها قري هذا قرح بضانه ما قال هذا مكة عنك ما عثمان بهنتي لهاي مع عثمان بن عفان به een su'aasha aan kuugu celiyo ummu maxamed mar labaad si ma aragtay aan u fahanto rasuulka sallallahu alayhi wa sallam iyo saxaabadiisi markii ay ka hijroodeen maka ay madiina aadeen ayaa waxa ka dhacday maka bililiqo oo gurihii ayaa la bililiqaystay ma aragtay saxaabada ay ka tageen iyo rasuulka sallallahu alayhi wa sallam waxa jiray saxaabi saxaabada rasuulka sallallahu alayhi wa sallam kamid ah oo guri qurux badan leh oo gurigiisi loo soo sheegay inuu bililiqaystay abu jahal ma aragtay oo ahaa ninkii ma aragtay quraysh ninkii ma aragtay reer maka odayaashii reer maka ugu waaweynaa oo diintana aad u dhibay rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa loo sheegay ninkii rasuulka sallallahu alayhi wasallam saxaabigii rasuulka ayuu u yimid wuxuu yiri rasuulka ilaahay oo gurigeygii waxa bilaqaysay abu jahal ayaan maqlay nabigana sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo ku qancinaya saxaabigii miyaadan ka jecleen allah subxaanahu wa tacaala inuu aakhiro uu ku siiyo gurigaas wax ka khayr badan saxaabigiina wuxuu yiri bala nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waa jeclahay inuu isiiyo marka rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxay halkaa ku tusaysaa uu ku qancinayay xataa haddii gurigaadii uu abu jahal uu qaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayaa uga soo baxday maka oo aada u timid madiina in aad allah subxaanahu wa tacaala likalimat llahi alculiya marka saxaabigaas magaciisa ma garanaysaa maya wallahi waa maxamed jazaakallahu khayr haddaan su-aal kale ku weydiiyo waxa maasha allah wax sudey fiicana samaysay su-aasha kale oon ku weydiinaya waxay tahay waqtigii rasuulka sal alayh wasalam waxaa jiray saxaabi rasuulku uu aada ugu kalsoonaay waagaas waxaa jiray boqortooyaal boqortooyo waaweyn oo gaalo ah oo rasuulka kasoo horjeeday sal alayh wasalam mar walbana la dagaalami jireen rasuulku warqad uu qoray warqadii u dhiibay warqadii markuu u dhiibayna wuxuu yihi boqortooyadii reer kisra u gee marka saxaabigii warqadii waa qaaday boqortooyadii uu la kulmay markuu la kulmay fariin oo rasuulka sal alay slam uga keenay waqtigii cumarna radiallahu canh waqtigii cumarna sidoo kale cumar wuxuu qoray warqad warqadii wuxuu qoray markaas boqortooyo waqtigaas jirtayo kasoo horjeeday saxaabada iyo maaragtay dadka islaamka ah wuxuu ku yihi warqadan qaad isla saxaabigii rasuulka sal alay slam uu diray wuxuu yihi warqadan ugey wad ugey boqortooyada kadibna fariinna iga keen fariintaana gey marka hore wuxuu la kulmay saxaabigu marna rasuulku warqad ka qaaday sal allahu alayh wasalam marna cumar radiallahu canhu uu warqad ka qaaday oo u kala geeyey cadiimu kisra iyo maaragtay cadiimu qaysar raggii reer qaysar waaweynaay iyo raggii maaragtay kaysar oo ruum iyo faris maaragtay kala xukumi jiray boqortooyinkii jiray waqtigaas u geeyey marka saxaabigaasna magaciisa inaan xasuusano aad ay muhiim u tahay marka magaciisa ma xasuusan kartaa labada jeer ka qaaday labada wallaahi labada jeerba waa xasuustaa xadisaanta laakiin ma garanay horta si fiican waxaan xasuustaa radiallahu can jacfar bin daalibin u tegay axmed najaadi taa aad baan xusuustaa iriqlana in loo tegay waa xasuusanaya asxaabti laakiin hadda ma garan karo maashaallah waa dadaashay maaragtay ummu maxamed jazaakallahu khayran wabaaraka allah fiiki cumrigaada iyo cilmigaadaba allah kuu barakeeyo su-aalo kalean weydiin doonaa dadka insha allahu tacaala marka waxaan jecelna inaan dadka kale ku xiga aan soo siino iyagana jaanis aan siinoon bal ka jawaab aan dhahno assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wacalaykum salaam waraxma meesha magacaada iyo meeshaa kasoo hadlaysid
walaal waa axmed oo joogo manchester axmed oo joogo manchester maasha allah axmed su-aalihii ummu maxamed hadda ay la weydiiyey ma xasuusataa mise waa kugu celinaa walaal waxaan rabaa inaan sheego su-aashii oo telefonkaygala soco allah ku barakeeyo saxaabigii wuxuu ahaa cabdullaahi bin jaxsh abduqaadir maasha allah waa dadaashay laakiin su-aasha laba su-aalay ahayd su-aalna tii hore su-aalna tii dambe marka su-aasha ka jawaabtay tii horean umalaynaa saxaabigii gurigiisa la bililaqaysta miya la qaatay miya abujahal ka qaatay miya maasha allah su-aashaas maasha allah si fiican ad uga jawaabtay sheekh axmed khayr allah siiyo waa dadaalay manchester kasoo hadlay jawaabtaas waa sax waana kaaga mahad celinaynaa inaad maaragtay ka jawaabtay misku dayi kartaa su-aashii labaadee maaragtay aan weydiinay oo ahayday saxaabigii rasuul sal lay slam warqadda ka qaaday cumarna ka qaaday cumar waktigii cumarna warqadda qaaday ee u kala geeyey madaxdii ama boqortooyadii qisr iyo kaysar qaysar iyo maaratay kisr ma xusuusan kartaa kisr cabdullahi bin xudayfa miya amalay inuu yahay cabdullahi bin xudayfa amalay inuu yahay maasha allah maasha allah ayadana waa sax waa runta sax kas waa runta maasha allah axmed labada waa ka jawaabday maasha allah waxaa la dhihi jiray cabdullahi bin xudayfa asahmiy magacaasu lahay maasha allah ninka horena waa runta cabdullaahi binu jaxshi u ahay marka su-aalahaas labada su-aal buu ka jawaabday jazaaka allahu khayran axmed annagoo ka faa'iidaysanayno si aad u noqotid qofkii ugu horreeyey oo ku guulaystay maantay in uu ma aragtay saddex su-aal ka jawaabo su-aalahaasna lagu siiya abaalmarin labaa ka jawaabtay su-aashaas ka horreysay oo ahayd cigrima abu jahal in uu diinta islaamka uu qaato yaa sabab u ahaa haddaad su-aashaad ka jawaabtid waxaad noqonaysaa qofkii ugu horreeyey oo maanta ku guulaystay jaa-isadii contanka dollar ahayd waa abu jahal aabihiis ayuu ahaa islaamna ma ahayn laakiinse waxaa jirtay cigrima qof aad ugu maaragtay ugu boorisay in uu maaragtay cigrima uu soo islaamo oo weliba haddii dadka ugu dhowdhow ahaa marka laakiin aabihiis ma ahayn marka adoo isku dayay mar labaad miyaad garan kartaa magaca qofka maaragtay cigrima ku booriyey in uu ama sababba alla subxaana watacaala uu uga dhigay inuu cigrimo uu diinta islaamka u qaato aabihiis oo ahaa dadkii madaxweyntii maaragtay reer maka oo diintan aad u dhibtay haddii aan isku dayo nio waxa umaleya inuu ahay khaalid bin waliid umaleya khaalid bin waliid axmed jazaaka allahu khayran waa isku dayday waa isku day fiican maasha allah meel fiicanna waa soo gaartay laakiin xoogaa waa soo dhaweysay laakiin sidii saxda ahayd ma noqon su-aal kale adaan ku weydiiyey ka waran oo maaragtay bal aad isku daydid inaad ku jawaabto iyadana waqtiga cumar radiallahu canh waxa uu arkay safar qolo safar ah oo group ah oo socota marka su-aalo badanoo weydiiyey maaragtay su-aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahayday ayu lqur'aani acdam ayu lqur'aani axkam ayu lqur'aani akhwa ayu lqur'aani ajmac ayu lqur'aani arja su-aalahaas nin baa ka jawaabay ka mid ahay su-aalahana marka hore wuxuu yidhi markuu intuusan weydiinin halkeed ka socotiin uu yidhi xaggeed u socotiin waa ka jawaabeen marka markuu ogaaday sababtay u socdaan iyo meeshay ka yimideen dadka ay yihiin oo wuxuu weydiiyey qof caalima oo idinla socotaa oo haddee diinta idin barta oo idin fadwoota oo wax idinku arkaa idin sheega cabdullaahi bin mascuud maasha allah axmed oo manchester kasoo hadlay sheekh cabduqaadir maasha allah ilaahay fadligiisa wuxuu noqday cabdullaahi bin mascuud
وصحواي صحواي عبد الله بن مسعود ويا أحمد لبدي سؤال أورنا وكجوابتي أحمد وكسو الله يا مانشستر وحنا نقضي قفكي وجوه الرئي ومانتي سدح سؤال كجوابه سدح هذه سؤال وما أردت لويديي مانتنا وهالكاس وكهله أبان مارين كونتون دولار مرك أحمد وحنا كأتصلنا إن الإنجنيير ك أصحاب تأو قرتيد نمبر كذا يتلفن كذا سي أبان مارين تاس كونتك دولار لغو صدره أما أدمشي أكقادر لهيد لغو شجو أدي أدن وما سنتا إلى إنه وحنا كبرينا في ميزان حسناتك إنه كوسر أحمد وحنا ربينا سؤال ويديي أحمد كنت عمتها البرنامج كان سحاب برا صحابي شيخ عبد القادر احمد واكبحي لكن ما شاء الله وابو مانت احمد وحو اسو دايي ان ما عرفت انه سؤالها كجواب وحو تليفون با سو غلي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله العظيم وكو بلاوه يا مدعده يا مشى كسو هندسيت الله كو حفظه ومعي عبد الحميد محمود وعبد الله سوت افريكا جارسني عبد حميد محمود او كسو هادلايا ودنكا كونفور افريكا صبا خاصه ادي ادباد ماركت ادي اد ايان كوسو دوينينا شعب عبد القادر ايان وحان كودسنيا عبد حميد ما دام او ميل دير كسو هادلي انا فيليا سوت افريكا اني ساعدان او تهي ان ماركتي ساعد ان حبين برا ان او سؤاليه او غتلا غلي او ويدي عبد حميد كوسو دو شعب القادر ما شاء الله سؤال وسؤال ولي ان لا جوابين محل يراداي وحي اهدي سؤالي ويلكي أبي جهل كل وأنا لسه عتي أبي جهل أو دلعي قفكي إسلام كسوق اللي سوء كده ده شيء قفك عشان أبهان المجيسة عبد الحميد أخذك مقدرته ها هو سؤال ها واحد سؤال شاسوي عيد عكرمة بن أبي جهل سيدا وقت هاي أبيس أبو جهل أيوها عكرمنا إسلام ما هين لكن عكرمة إسلام أيو نقضي الله سبحانه وتعالى يا أقدري سيدا أكل عكرمة وحجر قف كدم يي إنه إسلام نقضه السبب وها قف كاسم عيسى مسكو ديكتا وقف كاسوها حاسك ما شاء الله وحوها ما حاسك سأي أهل لكن ميا قرنسا مالتي ما العمال لكن حاسك فينا هي الوصف بارك الله فيك سؤالها سفي عن الجو جوابي مقعد مكان أم حكيم مقعد حليجر أم حكيم وأنا حاسك يصير ساس شكتي ما كان جزاك الله خيرا سؤال كلا رامل فقط كسر هذا لسانه كوب بسيو هدي أدم رحتي وقد كسي جرتين معرب أصحابي جيسي هاي وقت الرسول صلى الله عليه وسلم markii in dagaal far badan ka dhaceen mako oo madina loo qaxay hadana dib loo soo laabtay een dadka dib loo soo laaban saxaabiga inta tagay ugu horeeyay oo maka galay la hadlay een dadkii joogay oo ku yiri allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk een martay ku dhawaaqay maka dhaxdeeda asoon cabsan ninkaas magaciisa rabna waa nin geesi ah oo isku dayay inuu islaamka martay shicarkiisa ka muujiyo magaalada barakeysan ee makka marka ninkaas magaciisa u baahnaayeen caawiyaas soo raaca tandaan sinema tirsal maasha Allah ninkaas waxa waye abdii xamiid si fiican uu uga jawaabay su'aashaasna maasha Allah ilaahi martay ha ku barakeeyo jazaakallahu khayr meel kale fowad ka soo hadlaysaa jawaab su'aal kale ku weydiin lahayd waxaan raaxay saxaabigii النبي صلى الله عليه وسلم أسيقون إسلام أهين ويميدي كنيري سلام عليك يا رسول الله أسيقون أمس سلام أهين أبي الدر الغفار يا أبي الدر الغفار ما شاء الله نيكا سنواء عبد الحميد وكو قولي سدح السؤال بوكا جوابي سيسحون أول جوابي وارنتا المركة عبد والكسور ما شاء الله عبد الحميد وحو نقضي قفكي لبات ومانتي ما عرفتي جائزتي اي بحينيس شركه دوين اي فرقان ترافل اي وقت لقى شيء برنامج كان برا صحابي بالكاست او رمضان ددك كجواب سؤالها صحابه الكرام ما عرفتي او لويديو ان اي ما عرفتي ابال مرنسيسو كونتون دولار اي عبد الحميد وكو غوليستي اسقو وليبا عبد الحميد كسو حلهو ودنكا كونفور افريكا لغنا يابا ساعدم ان اي او تهي اسقو ما عرفتي ددك ولالها كتخن برنامجك اي بهوينتي الصوماليات وميل كاستو جوجتو سدخدي سؤالات
فائدهي إلهي وحان كبري يا عبد الحميد الله سبحانه وتعالى إن بشان رمضان وأديق يا أنجا يدك مسلمين تبا الله سبحانه وتعالى ونقدره كوع ونارتا وكحرينا يو المجع وحان كأتصنا يا إنجنير كينو عبد الحميد وقره المجع عيسى يو تلفن كيسا سي اللي رح يروح بإن الله تعالى أبل مرين تاسنا أسمع كونفور أفريقيا جو وهلا شيخ عبد القادر وأجد ما شاء الله لبقف أي مريان حد يرددك يقول استي جائسة السلام عليكم كل أيها كجرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ عبد القادر kolosho aad bay isaga soo daba dhacayaan waxaan u maleeynaa saacadaha dambe dadku inay aad ugu farxi doonaan laana hadeer waxa ma aragtay ahmed oo ka soo hadlay magaalada manchester iyo abdahamid oo ka soo hadlay wadanka koonfur afrika labadaba waxay noqdeen labadii qof maanta ugu horeeyay barnaamijkan bar saxaabi ku guuleystay jaaisadii $10,000 ahayd marka waxaan rajaynaynaa walaalaha kale oo hadda khadadka ku jirana in allah subhanahu wa ta'ala ma aragtay ayagoo ajir uga doonaya aan ahayn abaal gud in ay ka faa'iideysan doonaan su'aalaha qof walba ugu su'aalahaas in aad ka jawaabto dad badan ba ka faa'iideysan doona dadkaasna birito waxay ku noqon doontaa sadaqo jari ah adiga laftigaadana waxaad ogaan doontaa laftigaada bal in aad ma aragtay saxaabada taariikhda saxaabada oo waajib ah inaan kulligeen baran asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u malaynayaa walaalka waa ka go-ay sheekh cabdiqaadir maasha allah axmed iyo ninka la yidhaaha cabdixamiid aadan ugu tahniyadeynaa waxayna tusinaysaa ay dhiirigelin u tahay sheekii hawshan waday iyo maaragtay furqaan travel oo maaragtay dhiirigelinaysay iyo weliba maaragtay kalsan tv barnaamijka ay soo waday inuu successful yahay barnaamij guulle uu yahay bay tusinaysaa marka maaragtay labadaas maaragtay axmed iyo cabdi sheekh abdullah kool baa ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum walaalaha waxaan ka codsanaynaa khadka marka ay soo galaan in ay nagala socdaan telefoonka TV-gana ay iska gaabiyaan telefoonada oo dad badan walaalo badan ay rabaan inay ka faa'iideystaan waxa kale oo aan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum walaalo badan ayaa sheekh cabdiqaadir uu rabo inay khadka soo galaan laakiinse waxaa laga yaabaa cillado ma aragtay hawada ah inuu khadka uu soo gali la'yahay waxaan ka cudur daaranaynaa walaalo badan oo jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan halkaasna kusoo gudbiyaan ma aragtay su'aalaha jawaabahooda oo aan hubo walaalo badan oo ma aragtay ku taxan barnaamijka inay su'aalahan maanta aada uga jawaabi lahaayeen ma aragtay abaalgudkaasna ay ka faa'iideysan lahaayeen ajirkii iyo allah subxaanahu wa tacaala xasanaadkii aakhiro ugu talagalana allah subxana wa tacala uqor assalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah walaalay adigoo ku bilaabaya magacaada iyo meeshaa ka soo hadlayso xabiibo lasar xabiibo london sheekh cabdiqaadir xabiibo london su-aalihii ugu talagashay allah ku barakee xabiibo kusoo dhawo barnaamijkan waa kaaga mahadcelinayna ina maaragtay nagala qayb qaadato barnaamijkan jazaaki llahu khayran waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo diyaar ou taa sooma xabiibo xabiibo waxaa sheegtaa saxaabigii lix jiray abudar alghafaari markii rasuul markii asigoo qolo meel ku qabatay ay garaaceen nin baa u yimiday qolaasoo intay qabteen ay garaaceen ayagoo dila aa nin odaya ayaa u yimiday markaasuu la hadlay qoladii uu ka celiyey uu dhaafay yidhi wuxuu ku yidhi ninkan ma taqaanin qolada uu yahay waa reer khafaar haddii aad ka dayi weysiin reer khafaar meela ka gashin heli maysiin marka waxaa laydinka rabaa inaad ka dhaaftay ninkan uu ka fujiyey uu ka celiyey marka ninkaas magaciisa aan rabnaa ninkaas saxaabigan weyn abudar alghafaari markii lagu dhagay ka fujiyey ayaan u baahanaa xabiibo ma fahamtay su-aasha allah ku barakeeyo jawaabteeda ma haysaa may xabiibo jawaabteeda ma hayay tiri su-aashaas su-aasha labaad maasha allah jawaabta horta su-aasha ma fahamtay waa saxaabiga abudar alghafaari iyadoo qolo meel ku haystaan ay garaacayaan baa nin u yimiday ninkii waa la hadlay qoladii wuu ka celiyey wuxuuna ku yidhi ninkan aad maaragtaayay dilaysiin waa reer khafaar qabiilka reer khafaar uu ka dhashay waa iska dhaafa haddii aad iska dhaafi weysiinna reer khafaar waa qabiil weyn
oo qabil qabiiladii waqtigaas carabtu waa kala soconaayeen qabil qabiil aan loo kala baqi jiray marka wuxuu isku dayay inuu ku cabsiiyo qabiilka uu ka dhashay oo reer qafaar ahay inay maaragtay la dagaalami doonaan kadibna uu ka fujiyey oo iska celiyey maaragtay uu ka celiyey saas uuna ku badbaadiyey marka ninkaas magaciisa wax muxuusan kartid aan malaynaa xabiibo bis su-aal kalean ku weydiinaa marka waxaa sheegtaa ninkii cumar bin wahab ku yidhi nebiga dil markaad nebiga dishana waxaan kaa rabna waxaa anaa kafaalo qaadaya caruurtaada iyo ehelkaada iyo wuxoo dhan wuxuu leeyahay waxaa su-aasha waxay tahay nin la yidhaahdo cumar bin wahab ayaa wuxuu usoo maaragtay kusoo dhiiraday inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam dilo markaasna wuxuu la kulmay nin ninkii markuu la kulmay ninkii arrinka u sheegay ninkiina waa la ballaangareeyey oo marsuulka inay dilaan ayay kusoo ballameen ninkan ayaa loo xil saaray la yidhahay cumar bin wahab wuxuuna ku yidhi cumar bin wahabow haddaad maxamed disho caruurtaada iyo ehelkaada iyo wuxoo dhanba anaa kafaalo qaadaya marka nebiga ka takhallus oo qoorta ka jar marka ninka hawshaas galay cumar bin wahab unba u ballan qaaday inuu ehelkiisa iyo caruurtiisa u kafaalo qaadi doono magaciisa ayaa u baahanaa xabiib ma maqlaysaa ma ku jirtaa qadka weli tumaama ya xabiibo maadaama ay khadka ay ku jiraan walaalo badan waxaan u malaynayaa xabiibo waa ka go-ay allaha barakeeyo iyadoo ah gabar maaragtay soomaaliyeed mahooyo soomaaliyeed oo kasoo hadashay magaalada London aada iyo aada ayaan maaragtay ugu mahadcelinaynaa ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan dhahaynaa fii miisaani xasanaati ugu daro insha allah sheekh cabdiqaadir barnaamijka oo gabagaba ah waxaan isku dayaynaa walaalka maaragtay ugu dambeeyo inuu ka faa'iidaysan doono maaragtay su-aashaan ama su-aalahan soo socdo kadibna waa gabagabayn doonaa biidni illahi tacaala waqtiga oo nahayo iyo barnaamijyo kale oo naga dameeyo aada iyo aadna waxaan uga cudur daaranaynaa walaalaha uu khadka usoo geli waayo sida oo kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh cabdiqaadir maasha allahu aada ayay isugu dayayaan khadka ugu dambeeya ayaan qabanaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waraxmatullahi wabarakaatu meesha aad kasoo hadlaysa magacaada iyo meesha aad kasoo hadlayso walaal waxaan kasoo hadlayaa jerman waxaan kasoo hadlayaa waa sheen maxamuud baa la yidhaha igu heli jermal baan kasoo hadlayaa jermal magacaada maamo xuseen maxamuud xuseen maxamuud maasha allah adeer xuseen kusoo dhawow insha allah cabdiqadir su-aasha ugu horeysa weydiinaysa xuseen isaga oo noqday qofkii ugu dameeyey oo maaragtay u yeeshay nasiib inuu barnaamijka bara saxaabi maanta uu soo waco xuseen baraka allahu fiik waa ku faraxsana inaad jarmalka naga soo wacdo oo meel fog magaalo dal fog waaye laba su-aalaan weydiiyey gabadhii kaa horeysay qofkii soo hadlay aan rabaa inaan kugu celiyo su-aashii kale su-aasha waxay aheeday sheeg ninkii xuseenow ninkii le cumar bin wahab ninkii ku dhiiri geliyey rasuulka sal slam inuu dilo oo maaragtayay ka takhalluso una ballan qaada ehelkiisa iyo reerkiisa inuu iyo caruurtiisa inuu maaragtay kafaalo qaadi doono mas-uulka noqon doono ninkaas magaciisa aan u baahannaa alo adeer xuseen su-aasha ma fahantay ma yaqaamahayo su-aasha labaad sheekh cabdiqaadir kaas waa su-aasha si fiican buu fahamtay horta maayuu yidhi maayataa su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay waxaan rabaa waxaa jiray saxaabi aada gees u ahay geesinimadiisu ay zaa-id ahayd rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidan u aruurinayay isku xirxiray markaasna ninkii wuxuu codsaday inuu u noqdo madax ciidanka uu noqdo rasuulkuna sal allahu alayh wasalam waa ka diiday ninkaas in aada wuxuu ahaa saxaabiya aadna gees u ah halyay ah dagaalyahan ah rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu ka codsaday ciidanka inuu hogaamiyo
oo dagaal galiyo rasuulkuna sallallahu alayhi wasallam uu ka diiday sababta uu uga diidana waxay ahayday ninkan geesinimadiisa oo badan inuu ciidanka maartayay uusan ka fikirin meelaha halista iyo meelaha kale oo uu iska dagaal galiyo mar walba dagaalka hal gaal uu ku maartayay ku dhiirigeliyo marka saas darteed ninkaas magaciisa ayaan u baahanaa saxaabigaas Khalid bin Walid su'aashu waxay ahayd adeer xuseen rasuulka sallallahu alayhi wasallam saxaabi uu ka dardaarmay in uusan ciidamada hoggaankii ciidamada uusan noqon saxaabigaas oo ah saxaabi aad iyo aad geesi u ah waxaa loo diidanayay in waxa uu ka go'ay adeer xuseen aad iyo aad ayaan waxaan uga xunnahay isagoo su'aashii bartanka kaga jiro inuu adeer xuseen uu ka go'ay sheekh abduqaadir barnaamijkeena oo gabagaba ah waxaan walaalaha barnaamijkan bare saxaabi ah ku xiran aanu maaragtay maanta aad iyo aad aan ugu cudurdaaranaynaa walaalo badan oo adduunka joogo inay isku dayayeen inay soo wacaan si ay nogala qayb qaataan inay su-aalihii la weydiiyey ay ka jawaabaan ayaga oo maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala ajir badan ka raadinayo bishaanna ay tahay bishii Ramadaan maalmahanna ay yihiin maalmihii ugu khayrka badnaa ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto Ramadaankan Ramadaankiisana Allah subxaanahu wa tacaala annaga iyo ummadda islaamkaba uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo wanaag iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maanta islaamka ah xaalad ka wanaagsan ayagoo ku sugan biidnillaahi tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan ugu mahadceliyo TV-gan caalamiga Kalson oo mar walba isku taxluujiyo dadweynaha Soomaaliyeed in uu uga soo gudbiyo barnaamijyada aad iyo aad ay uga faa'iidaysan karaan oo ah weliba diinteenna macaan oo islaamka ah aniga oo Cabdiweli Ciise ah oo iyo Cabdiqaadir Axmed Yuusuf oo aqoonyahan Soomaaliyeed ah oo maantay barnaamijka halkan ila daadihinayay waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aanu idinka tagaynaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bulshada meel kasta aad joogtaanba waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma waa shirkadda duulimaadada ee tikadhada ee Furqaan Travel ee ku taala bartamaha Birmingham oo idinkugu qidmeynaysa si la yaab leh hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooyaa dad booqanaysa iyo dhulka barakaysan makaal mukarama madiinatul munawara dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarada tooso British Airways London ilaa iyo Jidda kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiina ee isaguna 5 star ka oo dhammaantood 5 star ay yihiin Royal Ryan kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib tambuugyada ama tendooyinka casriga ee VIP-da meel kasta aad joogtaan yaa la moogaan inaad khidmadiina iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horey uga qidmaysay aad u jeclaysatay inta kana ay jeclaysan doonaan anaa jeclaystay iyadaa jeclaystay asagaa jeclaystay kulligooda jeclaystay adinkuna jeclaada balaay waxyaalahan aad iyo aad isoo cajibiyay oo la yaabay waxay ahayd saddex qodob oo aan marna dhowr jeer u sheegay waxay ahayd cumra aan soconay cumra aan gudanay iyo cibaado dheeri ah iyo caanageel caanageel aan soo dhannay oo igu dambeysay muddo hore Furqaan Travel yaan la moogaan hawsha idin qabatana waa la hubiyay waxaana ay xubin ka tahay hay'adda caalamiga ah ee Atoll oo ah mid iyadu hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga si socod iyo soo socodba hadal badan ee halma buuxiya la xiriira maamulaha sare ee Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad sabar leh ku soo dhaweynaya wixii faahfaahin ah shaashada ka daawada